dabdaliyay qasaare hantiyadeed ayna ku dhaawacmeen laba ruux ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho sidoo ku soo waramay Haajir Cabdiqaadir Nuur si saf mar ah ayuu u baabiyay xarumo ganacsi oo isugu jiray dukaan farmashi kaalin shidaal iyo goob dadka lagu qurxiyo oo ku yaala kasoo horjeedka isbitaal Banaadir ee Muqdisho. Dabka ayaa la sheegay in markii hore uu ka kacay kaalin shidaal inkastoo aanan la ogeyn waxa dhaliyay. Laba qof oo u mid iibinayay kaalin shidaal ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen sida uu xaqiijiyay qof goob jooga ah. Dabka wuxuu ku bilaawday waxyaabo yar aan meesha dab aga kacay oo dab yaraa taabtay kaalin shidaal. Markaas kadib meeshii dab aga kacay aad u xoogan markii hore dabku qasaaris uu yaraa laakiin qasaaris gaal dambe gaal u batay oo wuxuu ganaaday. Insha Allah tacaala hadda waa aragtiin dabdamiska aanay soo gaaray iyo laamaha oo gobolka Banaadir gurmadka degdegan. الحمد لله رب العالمين قصارين هذا أمارين وهذا الحمد لله عدي بوين مجرو بابا قفا كنا وعنتي والله بدو قفا استال كان ودريس كنا اللي جيو ولغو دبيبا مقرطة قايدية كجرمة كدب دميس كدولة دهوسة يهرمود أيا أسكا شد دمين تدب كان وهلس قليجي إن حافظها كدن بايا ريسموين كان وكسي فدا دب كا ميت كميدا كوحدة جرمة كدب دميس كا أيا شاقا إن وقت ير أي كوقات دمين تدب كان kasaaraha dabka aad u weynaa maasha allah wuxuu ka kacay shan qol oo dukaamane oo isugu jira farmashiyo iyo meelo xafaayad iyo dukaan caadi bariisi iyo waxyaaba lagu gado markii ilaahay maadiisa ilaahay waa noo soo gabagabeeyey anagoo waxaa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay shan gruub aa isku qaybinay qolaba meelaha kasoo gelinay alxamdulilah hadda dabkii waa damay waana la dagaalamay markaa imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay laakiin waa intaa imaanay markaa imaanay laba qofood camalaa gudaha laga soo bixiyey maya oo caadi fiyo laakiin dabka gadaashiis gurigaa ku jiran dabkiyaa sokeeyey gurigiiyaa dambeeyey laakiin waa laga soo bixiyey waa ka gaarnay qof ka mid ah dadkii ku hanta beelay dabkii ka kacay ganacsidaasi ayaa sheegay in dabdamisyada ay ka soo daaheen daminta dabka meeshaan ku gubtay ajab farmashiye dukaan kaalmo shaala loo soo gurmaday gurmudku waa naga soo daahay cabaar hambeen la sheegmay laakiin haddeer alxamdulilah suufi maamulka degmada hodan oo ka hadlay khasaaraha u geysa dabka ayaa sidoo kale sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay inkastoo ay kala duwanaayeen qofka goob joogaha oo aan wareystay meeshaan dab baa ka kacay ilaahay kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane marka hantidii meesha dilana hadda waa u jeedin indhihiinaa shana wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meesha shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer afartaas meheradood way gubatay waad u jeeddaan gurmad degdega ayaan u fidinay Haajir Cabdiqaadir RTN TV Muqdisho